xidibaan ku waa siyaasi meeshaan kagama shaqayno kuma faafino diinta islaamka wayi dini kalena kuma hayno golaha jandalaan baa ku dhacday doodaan inay keeneen waa uga mahadcelinaynaa waxay leeyihiin shaqadan annaka shaqo kuma lahayn golaha wasiirada lahay baarlamaanku wuxuu ahaa baarlamaan sharci dejin ah marka shaqadan shaqaan ahayn haddana baarlamaanku u qabto xidibaanku waa siyaasi meeshaan kagama shaqayno kuma faafino diinta islaamka wayi dini kalena kuma hayno waxaan ka shaqaynaa waa siyaasad horta waxaan ka xumahay inay xildhibaanada yidhaahdaan siyaasadda shaqo kuma lihi eedayn ama dhaliil aanu hayno xukuumaddii aanu idmanay siyaasadduna ma jirto kor joogtayn baan ku leenahay shuruucday keenaan baan halkan kaga shaqaynaa waxna waanan sixinaa waxna waan diidnaa waa intaan halkan u joogno haddaanu soo noqo dastuurkii wuxuu qoray brofesor jawaari ee guddoomiye ku-xigeenkaygii oo hadda fadhiya mahad cabdalla cawad in baarlamaanka tobnaad loo gudbiyo si uu sii wado baarlamaankii tobnaad ma isu sheegi mayno inkastoo fara ku tiris lahay un toddobaatan iyo waxoogaa ku soo noqonay oo ay naga bateen dadka soo noqday haddana waa la ogaa halkii uu ku dambeeyey siduu ku tegay maanta waxaan nasiib u yeelanay haddaan nahay baarlamaanka koob iyo tobnaad horta dabarkii ku xidhnaa dastuurka inaynu ka furnay waxaa kuu dhimanaa ay tahay dooddii dooddu aayad qur-aana maaha haa iyo may baa leenahay wax ku daris baa leenahay wax ka dhimis baa leenahay la tashi dadweyneynu leenahay wuu furan yahay goleheenna inay ka soo qayb galeen bulsho raydka inta wax ku daraysa laakiin haddaan anigu wax sameyn cadkanana ma ku cunaa ma ku dhiireeye mudan ayaa idmayaynu ka yeel waayo haddii kale waxaan u muuqanaynaa dameer malab sidoo warba wayn malabka uu sideynu macaan yahay mas-uuliyiin baan nahay xasaanad baa ina saaran waxaan ku matalaa siyaasadda bulshadii inta soo dooratan ku matalaa dadku way nagama dhegayaroo dadkeenu way maqlayaan waxa dhacdhacaya markaa waa yeelwaayo waa inagoon si helyelayn horta marka u horraysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaaranay dastuurka dalka u yeelaya shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaadan ilaalinaynaa waa ilaalin waa ilaalin kanna inagaa samaysanba waa xeeroosaad hay-adan xeeroosaad samaysaniyo ma jirto waxa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaalo ah dastuurka marka u horraysa annagu baarlamaan ahaan baarlamaanka koob iyo tobnaado ma ku dhaqannaa xeeroosaadka waa maya baarlamaanadii aan ku soo jiray 19 ahaa labadaba waa lagu dhaqmay halka aan taaganahay looma dhaafi jirin habdhowrayaasha iyo guddoonka maantana waxa dhacaya isku sheegi mayno xildhibaanow anaamino labadan buugeen haysano oo midna uu yahay sharcigii dastuurka kana uu yahay xeeroosaad baarlamaanku sameeyey anan ku dhaqanno ma qabo baarlamaanku xeeroosaad kuma qabo inaanu xildhibaan walaalkayo halkaa ka hadlaayo aan ku jaqjaqleeyo xaq buu leeyahay halkaa baanalka markaan joogo wax alla waxaan sheega cid iguma qabsan karto xor baanu ah waa wixii lagii soo dooda inaan ka doodo mudanayaal waxaan niga codsanayaa oo aniga iyo idinkaba ina saaran xil innagayna saaran yuna nina u bogal tuman madaxweynayaashii musharaxiinta ahaa maalintii codkay naga doonayeen nin walba wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa dastuurka inaan ka saaro kumeelgaarka haddii maanta dastuurkii baarlamaankii koob iyo tobnaad uu dabarkii ka furay haddii ay dowladda jirta ay ka shaqaynayso haddii ay xukuumaddii noo soo diyaariyeen faa'iidooyinkiisina aan hayno dee waxa weeyaan guuri inagu aan leenahay midda kale yaynu is eedayn baarlamaanku wax ma qaban iyo waxba maaha yaynu is odhan baarlamaankeenna koob iyo tobnaad shaqada dalkan duuraha u soo haysay gacanteenaynu ku qabannay innagaa samayna waa shuruucdii aan ansixinay innagaa baasarayna wax kasta innagaa samayna marka waxa dhibaatada inoo keenayaa baarlamaanka oo u badan xildhibaano cusub oo ay ku yar yihiin xildhibaanadii hore awal annagaa 145 ahayn waxaa naga yaraa dadka soo galay laakiin maanta 3 meelo oo meela maan nahayba 72 baanu nahay macal baarlamaankii 9 hadii lagu daray intii soo noqotay maalintii markii qodobka iyaka ay rabeen la keena baarlamaanka oo la yidhaahda aan iska waraysana xaaladda dalkana waxay leeyihiin shaqadan annaka shaqo kuma lahayn golaha wasiirada lahay baarlamaanku wuxuu ahaa baarlamaan sharci dejin ah marka shaqadan shaqaan ahayna haddana baarlamaanku u qabto
قدوم كو حلله هذه يا لزوم هالسنتين وأنا لا بحناي أمان يبغاين أيانا كم مدنتين واحد دليل أقوم اللهدين طلب هذا حربا وحنا ناي متلايال صوب درسين دد إيديجان نقول بوم إيش عن خبيوه متلا جبل أمرهر سوماليا أيوم متلا بالرمضان أيام وحنا أدارني إن دوكا مثل حديث عن كشقينين بالرمضان نكو دارني دبنا أن متلنا وحصورت قال أنا نهنا عجيبة نن أنا دارني لو أنا دارني مسؤولية دلكان إنه يرى المسؤولية دلكان يروح مسيره أنا يكلي كهرلي أو كل لو دارين أوليه أنا كهرلي مايو نن الله دارن براك كسهل أنا هو ما وش وحلي يراه يروح لي يراه يفهم لي السياسة دتك أنا متلي ديانك أنا متلفوح كلين ملها قف أصاب درسان مجر دتك أنا متلي ديانك أنا متل عدة أصاب درسان برلمانك وأنا waxa halka la keenay oo haay may oo barnaanka ku kala bixiyay ayaan ku matalaa wixii intaas ka soo har waa rag sheekaysan oo walaal ah oo fadhi ku dir ku jiro waxaan rabaa arimaha masiiriga ah oo kamid ah baarlo ay dastuurka dastuurka meeshaana dabarkii ku xiraa loogu furay halkaana loogu doodaya wax banaana ah oo dhowr nin waxyaalaha kala ajeeb ku xakamayay ninkii 40 kun oo door dhiibto تندر التجاء قبل هدي أولي ساملين السياسة ودرك أنا كمية ويفوض بهدك السيء أم قلنا ساملين السياسة ودرك وأن دور شو صوص أعتقد ما عندي من أفرتكم هدي من برلمان كل يوم قلت ذات إيشان ياخد كسر واللي هي وحبك ما هم لكران الدستور كي يحل لنا برانك كل شيء شيننا وأرنك لا عجيبة برلمان كل فلا أسجدنا أود أليه عتك الهودي بنا وش أليه عتك الهودي بنا waxa idinka aad dadkiin ideeyankiin aad ku mataleysaan waa waxa halkan in loo shaqeeyo baahan waxa nasiib dara xilliban dadki uu matalay golaha wada tashiga iyo waxa faamilada siyaasadeed nimu ugu jiray asag la soo dirsadeen dhaaw aaniga dadkiiga ma matalay halkaas lagu soo hadlo wax nasiiriga kaasa nasiib dara waxaan leeyahay gudoonka waxa uu soo jeedinaa dood lagu biray socotay waxaan ku doodayna rag sheekaysan inaan noqono ma rabnaa waxaan rabnaa inay noqoto wax qaraar ka soo baxay oo baarlamaanka soo saaray leeyahay dastuurka in baarlamaankan uu qaraar ahaan inuu asaga dhameystiro in arimaha masiiriga baarlamaanka lagu hadli karo nin walba oo dan ka leh inuu siyaasadda dalka hadlo xubin baarlamaan soo qaato inta soo fadhiisto laakiin baarlamaanka facebook iyo deeska lagu leeyahay suurtagal maaha in la yiraahdo anaka ka hadleen oo halkaas dadka lagu jiheeyo halkaana sharci ah halkaana nidaam ah golaha jindalaan baa ku dhacday doobaan inay keereen waa uga mahadcelinaynaa waana ku faraxsanahay waxaan halkan ugu ka soo jeedinayaa dooda maanta laga doonayo oo ah siyaasadda iyo masiirka dalka gaar ahaan arrinta dastuurka waxaa leeyahay dastuurka ummadda soomaaliyeed waxa uu soo qaatay muddo ka badan 20 sannadood oo ay leegnahay kumeelgaar inuu soo ahaa mar walba 20 ka sanadood halkaan waxa soo fariisan jiray 2075 mudane oo matala beelaha aynu Soomaali u qabsanto beel walba waxa halkaan u fadhiya xildhibaan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet